madaxweynihii hore ee puntland ahna sanatar ka mid ah baarlamaanka soomaaliya ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxda dalka gaar ahaan qaar ka mid ah madaxda maamulaha dalka sanatar farole ayaa sheegay in saddex maamul oo ka mid ah maamulada dalka ay yihiin kuwa inta badan magaalooyinkooda laga haysto ayna awood u lahayn inay qayb ka noqdaan dadka talada dalka qaybta ku leh sida uu hadalka u sheegay waxa uu dhanka kale soo hadal qaaday laba maamul ee kale uu sheegay inay haystaan dastuurka dalka loona baahan yahay in ayaga la raaco haddii doorashada aan dambe aan la gaaro aan soo galo waa noqonayna haddii aan tartanno haddii aan iska dayno ama aan lala doortana hadda markaas aan noqonayna marada isagu tigfana waa lalam waxay iyagan ku baabeen magaceedi meesha la yidhaahdo 8 February mara waxaan rajaynaynaa xafiisyadii waa la joogaa waxa keliya oo executif ah waa shanta state waa laga warhayaa saddex waa nimanka aan oran karo waxay ku sifaysan yihiin mahmaadii ismaan yuusuf kennedy oo leegada ahaa oo shaqaalaha dowladda oo leegada ah ayaan imaan jirin naadiga oo ayan ka qaybgeli jirin shaqada xisbiga nin mushaara ee xaynayaa waa miskiin dhawahe mudeec waxaa ka dhigay waa inuu maarmi waayahay nimankaas waa niman dhulkoodana inta badan lahaysto magaalada ku hareeray isagoo ardii laga hayo dakhlina aan heli karin anu cudaar baan u hayaa laakiin cudaar uguma hayo inay guddoonshaan awood ama cid ku raacaan federaal diida federaal bay meesha ku joogaan nidaam federaal oo dastuuriya waa ka nidaam kitaabkii dastuurka ah waa kaa kaasi ku joogaan meesha waxaan kaa ku qorayn ma samayn karaan waxay isugu imaanayaan labada maamul oo kale oo leh nidaamka federaalka ha la raaco dastuurka ha lagu dhaqmo idina wax cid kale kama bursan kadho dowladdu haddii waqtigeedii dhacay ha ahaato dowlad aan wax fulinayn laakiin meesha ha joogan yaa la kaan maybay lamid yihiin iyagana waxaan leenahay mustaqbalka dalka iyo dalka uu weliya nidaam federaal meesha ku jira dastuurkaas ha jabinin labada maamul oo kan aan ka tirsannahay iyo kii na soo labeeyey oo jubbaland oo hadda gobol laga goostay si sharcidaan looga goostay waan ognahay dadkiisu inay nidaamka federaalka ay yihiin laakiin xoog abuusa looga goostay oo maamulka shaqaynaya uu ka goostay inta muuqata iyo kuwa aan muuqan labaduba laakiin cid aan maanta muuqani maba jirto waa la wada muuqdaaba cidna waa la garanayaa hadalku mugta sarbeebta ku fiican qof dhabarku garsoonya maanta ma jiro kullu dhabarku waa muuqdaa marka waxaan u rajaynaynaa labada maamul oo kalena waxaan ku taageersannahay inay nidaamka federaalka ku taagan yihiin dastuurkaana ku soconayaan saasaan kula soconnaa zikriye cusmaan cabdi warbaahinta city jawhar